doctor u dhashay dalka Ruushka oo ku heesa afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka shaqeeyaa isbitaalka Xaawa Cabdi ee magaalada Muqdisho. Warbixin arintaasi ku saabsan waxa inoo diyaariyay Cabdiftaax Macalin Nuur Qays. Nafshayaya mahargasho hurdo waynara mahigtate. Waa doctor Asadullahi Sharabov oo ah dhakhtar muslim ah oo u dhashay dalka Ruushka, kaasi oo ku takhasusay cudurada ku dhaca neerfaha iyo qalliimada maskaxda. Waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Xaawa Cabdi ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dr. Asadullahi Sharabov waxa uu kaga duwan yahay dhakhaatiirta kale ee ka howlgasha isbitaalkan inuu ku hadlo islamarkaasna uu fahmi karo luuqadda Soomaaliga. Dr. Sharabov ayaa noo sheegay in Soomaaliya uu yimid sanadii 2013, tan iyo xilligaasna uu ka howlgalayay isbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa, balse hadda uu soo wareegay isbitaalka Xaawa Cabdi ee Muqdisho oo uu ka furay qayb si gaar ah loogu daaweeyo neerfaha isla markaana lagu fuliyo qalliimada maskaxda. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aniga magaca Asadullah Sharapov, aniga doktorkii qalliinkii maskaxda ilaa dawooki neerveyaasha. Aniga in Soomaaliya laba kun iyo soddon iyo tobanka aniga halkan magaalada Hargeysa Soomaaliland. Aniga shaqo u jira in weeshira Soomaaliland ilaa shan sano iyo barka. In badan qalliinkii maskaxda weeshira ilaa soddon boqol iyo lixdan qalinkii maskaxda ilaa in badan dawooki neerveyaasha marka bukaanka imanaya. Aniga imaka laba bilo kohor aniga halkan ka yimi Mogadishu magaalada. Halkan Xaawa Cabdi Hospital imaka waan jooga. Halkan waan furayaa aniga neurology center imaka diyaar inshaallah ila qalinki golka diyaar ila golka bukanka diyaar ila nurse diyaar inshaallah aniga marka bukanka imanaya marka u baahanyahay aniga waan qalaya maskaxda ila handulaha marka ila stroke u jira maskaxda dig u jira marka nabar u jira marka xabad maskaxda aniga inshaallah baan qalaya kulli diyaar halkan. Doctor Asadullahi Sharabov ayaa sidoo kale inoo sheegay inuu aad u jecel yahay cunnooyinka wadaniga ee dalka ka baxa, kuwaasi oo uu sheegay inay ka tayo badan yihiin cunnooyinka kale ee dunida laga cuno. Soomaali cunto macaan fiican maasha allah. Aniga waan garanayaa beeris ambaro ilo anogeel xilib geel kulli waan garanayaa bad ha Soomaaliya jeclahay in badan shunkor laakiin shunkor. Daawadayaal, Doctor Asadullahi Sharabov waa dhakhtar ku takhasusay cudurada neerfaha iyo weliba qalliinka maskaxda. Waa dhakhtarka keliya ee ku hadla luuqadda Soomaaliga ee ka howlgala isbitaalkan Xaawa Cabdi ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Doktorka waxa uu inoo sheegay in bukaanada u yimaada gaar ahaan dadka la xanuunsanaya cudurada neerfaha in uu kula hadlo luuqadooda hooyo oo afka Soomaaliga, taasi oo ah arrin ka bedelan sida isbitaalada kale ay ka howlgalaan dhakhaatiirta ajnabiga ah. Bukaanka u imanaya aniga waxaan doonayaa in badan macluumaad aniga waan qadanayaa. Marka tarjumaan marmar mushkil, marka aniga waan garanayaa problem inshaallah mi jiro. Doctor Sharabov ayaa dhanka kale waxaan weydiinay haddii uu jecel yahay ama uu dhegaysta suugaanta Soomaalida. Waxaana la yaab lahayd markii nagu yiri waxaan jeclahay heesaha dambe ee qaadaan fanaaniinta da'da yar ee Soomaalida. Markaa kadib ayaanu ka codsanay inuu noo qaado mid ka mid ah heesahaasi. Waxa uu yiri: Nafshayaya mahargasho hurdo waynara mahigtate naaliba hero nanabiye. Nafshayaya mahargasho hurdo waynara mahigtate naaliba hero nanabiye.
عبد الفتاح معلور سومالي كابل مقدشو.